bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan daawadayaal meel walba waa joogtaan kusoo dhowaada wararkoodii ugu xiisaha badnaa oo aad kala socon doontaan tv-ga aragti cusub qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda maraykanka ayaa ka codsatay muwaadiniinteeda in aysan u safrin dalka Norway sabab la xiriira xanuunka safmarka ee COVID-19 dowladda Sweden ayaa si rasmi ah u qaaday xayiraadda xanuunka COVID-19 ee muddo wadankaasi saarnaa رئيسul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaciyay in kiiska marxuumad Ikraan Tahliil uusan noqon doonin mid la siyaasadeeyo ayna ku dadaali doonaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dambiilayaashii falkaasi ka dambeeyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo in uu ka shaqeynayo dib u dhaca doorashooyinka wadanka intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door corona iminkana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan aan ku bilownay dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay xilligan u safraan dalka Norway sabab la xiriira xanuunka safmarka ee COVID-19 Maraykanka ayaa Norway ku diray wadamada koowaad ee haddii loo safro si fudud lagu qaadi karo xanuunka hay'adda dowladda Maraykanka u qaabilsan xakameynta cudurrada faafa ayaa warbixinteeda intaasi ku dartay in haddii qofku uu safrayo Norway uu si buuxda marka hore u qaato talaalka ka hortagga xanuunka COVID-19 warbixintan ka soo baxday hay'adda ka hortagga cudurrada faafa u qaabilsan Maraykanka ayaa imaanaya xilli maalmo yar ka hor dowladda Norway ku dhawaaqday dib u furidda wadanka isla markaana dadka noloshooda si caadi ah u bilaaban karaan dhanka kalena dowladda Sweden ayaa xalay saqdi dhexe si rasmi ah u furtay wadanka kadib muddo sanado ah oo xayiraadda xanuunka COVID-19 uu saarnaa dadweynaha ku nool wadankaasi Sweden ayaa si aad ah u soo dhaweeyay in xilligan dib loo furo wadanka qodobkeena kalena daawadayaal waxa aynu ku eegi doonaa raiisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaciyay in kiiska Ikraan Tahliil uusan noqon doonin mid la siyaasadeeyo ayna ku dadaali doonaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dambiilayaashii falkaasi ka dambeeyay رئيسul wasaare Roble oo munaasabada shalay ka dhacday magaalada Muqdisho khudbad ka jeedinayay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ku dadaali doonto sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dambiilayaashii falkaasi ka dambeeyay isagoona xusay in kiiska Ikraan uu yaalo maxkamadda isla markaana wixii go'aan ah ee ka soo baxa ay sugi doonaan meel fiican ayuu marayaa doorashan ku jirnaa عربيلك سيقولوا خلافات واسكي ماذا لكن وحوين معهن وحوين يا الله قادرين وحكسوا حكم مسن حسلوني ذا ذلك نبت قليدا نوضا نولان شها شعبك الصوماليات وحنفريا إن إيرانيان حسلوني ذا عدو الشباب نوسن كفى إيدي سنين وح تهم ذا أبو ريو أما قلقلك أبو ريو أم إسكليشن كسمينا يو أو حق السياسة ده وحوين السياسة اللي سكوها يو ما بجرت شعبك الصومالي waxaan la xaqiijinayaa inaan markas u taaganahay cadaalad dhamaanteen cadaalad ayaan adeeqdo walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa kuwa dhibku u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo gali doonaan waana la xisaabtamaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo laakiin qalbigeena khayr u sheega hawsha waa lagu daba jiraa maxkamadda militariga ayaa loo xil saaray go'aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa horena waa u faray haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan cadaaladaas ayaan wada deeqdo waxaa idin leeyahay insha Allah doorashada waa noo muhiim ka xukuumad ahaan aniga waxaa muhiimadda koowaad ah doorashada marka koowaad marka labaad doorashada marka saddexaadna doorashada sababtoo ah khilaaf kasto iyo isqabsi kasto wuxuu dhamaanayaa markay doorashadan noo hagaagto wixii jira cakaaro imaanayaan insha Allah doorashadaas la isugu yimaado doorashadaas ayaa lagu kala baxayaa nidaam cusub ku helaynaa annagana ku calulfiyoobaynayna wadankana horu qorisku dhiigi horu ugu gudbaya insha Allah doorashadaas aan ahmiyadda iyo muhiimadda koowaad aan siino wabillahi tawfiiq aad ay u mahadsantiin waana noo furan tahay qodobkeena ugu dambeeyana daawadayaal waxa aynu ku eegi doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo
in uu ka shaqeynayo dib u dhaca doorashooyinka waddanka. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu xilli horeba arrimaha doorashooyinka uu ku wareejiyay xukuumadda. Waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan ay taageersan yihiin howsha wanaagsan ee uu wado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, isagoona ku booriyay ra'iisul wasaaraha in uu dardar geliyo howlaha loo igmaday. uu wareejiyay barnaamijkaas sharciyadeedii halkaas ku waxaysantay waxaan ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha iyo golihii annagu aanu ka tirsanayn wadatashiga qaranku go'aamada uu gaaray ee isagu uu ku wajahay sida dowladnimada Soomaaliya loo wadayo iyo doorashadu ma soconayso haddaan amniga iyo tiirarka kale iyada weheliye aan gacanta lagu qabanayn. ra'iisul wasaaruhuna shaqo dhinaca la haysta dabada la haysta ma qaban karo. haddii maalin labaad ay bilaabato arrintii shalay dhacday ilaahay inaga badbaadiyey badbaado qaran iyo ciidankii gadooday maalinta dambe ay dhacdaay cidina ma xakamayn doonto bal ay gacanta ka bixi doonto. laakiin waxaa nasiib darro qofka isagoo meel u carara aan haysanin ee isagu caqabadiina qayb ka noqonaya intuu wixii jooga arkaya ee markaa wax ka qabanayn. ma labaynayo heshiisyadii aanu gaadhnay iyo kii baarlamaanka madaxweynuhu ka orxiyay iyo kulligood markii la isku daro shaqada maanta dalka ka socota waxaa iskale golaha fulinta ee xilgaarsiinta ee uu hogaaminaya ra'iisul wasaaruhu isagaa waddanka mas-uulka ah. ra'iisul wasaaruhu mindi daabkeeda la haysto waxba kama qaban karo meelana ma gaadhsiin karay. annagu golaha aanu ka tirsanayn waxaanu ra'iisul wasaaraha kula shaqaynaynay inuu hirgeliyo heshiisyada aan gaadhnay oo aan samayno doorasho sida ku dhicin qaabkeeda loo qabto. ma doorashuu samayn karaa haddii gabadh la dulmiyey oo sarkaalad ahayd oo ciidanka nabadsugiidda ka tirsanayd oo si dulmiya intii la yidhi reer golaha shabaab baa dilay oo dhahay war ma anaan dilin dhaqanka dhaw sida ma ahayn annagu haddaan dila maalintii baan sheegan lahay. ra'iisul wasaaruhu uu go-aan ka gaari waayo war maxkamada loo diro sidaa hala yaro dabada laga haysto ma waxaad u malaynaysaa doorashadu qaban karay. ha qaadato mas-uuliyaddaasi midda ikraamna waxay nasli u noqonaysaa dulmi badan oo la geystay ee sabab u tahay inay kashifanto oo bannaanka ay timaado. middan kale ee ku saabsan in kiiskaas siduu yahay loo qaadana ra'iisul wasaaraha tijaabay u tahay isaga laftarkiisa. waxaan odhan lahaa ra'iisul wasaaruhu si cad baa mas-uuliyadda ummaddani ay kuugu dhiibtay oo laguugu ogyahay oo kugula shaqaynaynahay shaqada aad leedahay intaad qabato diyaar baana waana kugu garab taaganahay. qofka la dulmiyeyna cadaaladda u raadi gabadha dhibanna kiiskeeda maxkamaddii lahayd ee ciidanku ha qaado. doorashaduna ha noqoto mid xalaal ah oo aad qabato oo siday tahay loo qabto oo aanay noqonin doorasho mindi daabkeeda la haysto oo la isla haysto ee waxayna tahay inaad go-aan adeeg intaad qaadato shaqada aan leenahay sideeda aad fuliso. golaha isugu yeed wixii caqabadee kugu timaado aan ka wada tashano wixii aadna amarto in la fuliyo la heshiis ku gaadhana ha la fuliyo middaasaan odhanaya. muhiimadda ay leedahayna waxay tahay oo aan mid iyo laba iyo saddex toban ahayn oo aan ku celinaya oon ka digaya madaxweynaha federaalka waxaan leeyahay kiiska gabadhaas yuuna sababsanin mustaqbal xumo iyo madow siyaasadeed oo dad badan oo maanta siyaasadda ku jira saameyn ku yeelata. arrinta doorashooyinkuna yayna ku dhammaanin si aada u xun ha noqoto qorisijid intaad joogi karta waa joogtay nasiibkaaga qaado ka wareeg caqabadda aad maalinba ku samaynayso ra'iisul wasaaraha loo baneeyo shaqadiisa. inta ku dhex jirta ee xalka ka raadinaysa ee nabad iyo wawaanta ka raadinaysaa aad baad u mahadsantihiin laakiin yayna noqonin waxaad raadinaysaan wax darab leh oo dhibaato keena oo caqabad keena oo beri la iskaga hor yimaado oo mushkiladdaasi ay noqoto mid dib inoogu soo noqoto. waxaan aada ilaahay uga baryayaa inuuna dib loogu celin wixii aan shalay soo maray carqaladihii aan soo maray
caqabadihii aan soo maray wixii la soo qabsaday qofka waddanka gudihiisa joogay maanta wuxuu garanayaa shalay meeshaynu ka mid iyo maanta meesha aan joogno laakiin qof dibadda ka yimid oo guri ku jira oo moodaya sidan inay dowladnimadu tahay oo sidan loogu soo gaaray way ku adagtay waxaan inagu qabsan weynana maanta cid loo qabanaysaa ma jirto saaxiibaday madaxda dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka waxaan leeyahay arrinta doorashooyinka aynu galno oo iyadu badbaadaha noqoto oo aan dedejina doorashooyinka oo waxyaalaha ku xeeran ee caqabadaha ee culeysyada ah intaan isu nimaadno ama aan khadka wada galla aynu go-aan ka gaadno si doorasho waddanku ugu galo taasaan ka shaqaynaynaa iyadaan soo dhaweynaynaa reer jubbalandna waxaan hadalkeega ku soo koobayaa warmidnimadeena aan ilaalino oo doorashada aynu aadnu ah laga shaqeeyo oo doorashada cidda ka shaqaynaysa khusaysa aan u dayno oo kaambeynka faraha badan iyo waxa badan ee dhibkee buuqa ku jira dan badan oo kalaan leena aan ka shaqayno midnimadeena aynu ilaalino isku duubnideena aynu ilaalino aad baad u mahadsantihiin guud ahaana daawadayaal intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qodobadii warkoodii ugu xiisaha badnaa oo aad kala socoteen TV-ga Aragti Cusub fadlan daawade nagu soo biir lana wadaaga asxaabtaada mahadsanidin tan intaan dib u kulmi doono daawadayaal waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu